daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe share gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay qodobba xasaasi ah inay soo socdo jaad laga keenay magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isla markaasina halkaasi lagu gubay sidoo kale Soomaali aad u fara badan ayaa ku geeriyootay cudurkani halista badan ee caabuqa waddankaasi Sweden jaad si qarsoodi ah loogu soo dejiyay garoonka Aden Cadde isla markaasina lagu gubay ayaa la soo bandhigay waxa maanta garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho lagu gubay jaad si qarsoodi ah loogu doonayay in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho waxaana jaadkaasi qabtay ciidamada ammaanka ee jooga garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aden Cadde magaalada Muqdisho jaadka lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qariyay diyaarado kasoo degay garoonka Aden Cadde waxaana diyaaradahaasi la sheegay inay ahaayeen kuwa ka faa'iideysanaya fasaxii kumeelgaarka ahaa ee dowladda ee uu samaysay diyaaradaha qaar isla markaasina lagu doonayay dadka xanuunsan ee garoomada caalamiga ku sugan inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi salaad omar ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu jaadka lagu gubayay ayaa sheegay in jaadkani laga doonayay in si qarsoodi ah magaalada Muqdisho lagu soo geliyo si kastaba ha ahaatee ciidamada ammaanka ay qabteen jaadka maanta lagu gubay garoonka diyaaradaha Aden Cadde ayaa dowladdu sheegtay halka laga keenay waxaana tallaabadani jaadka lagu gubay kusoo aadaysaa xilli dowladda joojisay diyaaraddii jaadka keeni jirtay magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee jaadka magaalada Muqdisho ayaa waxa la leeyahay aad ayuu qaali u yahay halkii marduuf ayaa waxa uu marayaa in ka badan $20 si kastaba waxa loo soo geliyay sidoo kale halkii laga qaadan jiray jawaanka $200 lacag ku dhow ayaa iminka waxa uu marayaa $300 in ka badan waxaba macquul ay tahay halkii marduuf in $50 oo Mareykanka ah lagu cuno si kastaba ahaatee magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya inteeda kale ayaa waxaa ka jirta jadlaan islamarkaasina aysan heli karin meel lasoo mariyo si kastaba ahaatee waxaa laga yaabaa deegaanada Soomaaliland in dhulka lasoo marsiiyo jaadka dhankaasi Itoobiya laga keeno isla markaasina sidaas ay ku marqaamaan dadka qaadka cuna dhinaca kale ciyaaryahan Soomaaliyeed oo caan ka ahaa geyga Soomaaliya uu geeriyooday cudurkani caabuqa isla markaasina geeridiisa aada looga naxay wararka imaanaya magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ku geeriyooday allah u naxariistay ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya cabduqaadir maxamed faarax birikh isla markaasina london ku sugnaa asigoona idaacadda BBC da ee qaybteeda sportiga halkaas ugu shaqayn jiray sidoo kale kana tirsanaa telefishinka university tv sida wararku ku helayno ee cabduqaadir birikh ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanaa caabuqa cudurkani oo haleelay waxaana maanta uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada london oo xaaladiisi lagu tacaalayay islamarkaasina ay noqotay tiisii inay halkaas kusoo dhammaatay allah u naxariistay cabduqaadir maxamed faarax birikh ayaa ahaa ciyaaryahan hore oo caan ka ahaa geyiga soomaaliya waxa uuna usoo ciyaaray xulka qaranka soomaaliya iyo kooxdii batroolka waxa uuna muddooyinkii dambe ahaa falanqeeyaha dhanka ciyaaraha islamarkaasina qaybta sportiga ee BBC soomaali kaga hadli jiray sidoo kale university tv ayuu sidoo kale kaga hadli jiray ugu dambeyntii wararka qaar ayaa sheegaya in uu ninkaasi la rajaynayo in la duugo dadka dalka ingiriiska iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda yurub waxaa cudurkani oo caabuqa ugu geeriyooday soomaali badan waxaana weli xaaladooda la tacaalayaa soomaali kale oo uu haleelay cudurkani si kastaba ahaatee sweden ayaa waxaa la leeyahay ilaa 12 qofood ayaa ugu geeriyootay shalay ama 24 saac oo lasoo dhaafay kuwaas oo la yidhi xanuuno kala duwan ayay qabeen si kastaba ahaatee soomaalida ayaa iminka noqotay inay u geeriyoodaan kuwaas oo la sheegaya qaarkood inay xanuuno kala duwan horey u qabeen dhinaca kale hay-adda nisa oo muqdisho kusoo qabatay shabakad al-shabaab u haysay shaqo muhiima isla markaasina waxyaabo badan u qaban jirtay ciidamada nisa ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen shabakadda al-shabaab u sameyn jirtay dugumintiyada been abuurka ah kuwaas oo loogu dhibaatayay shacabka soomaaliya isla markaasina dhibaato xooggan ay ku hayeen shacabka nisa ayaa waxay sheegtay xog ay ka heleen shacabka soomaaliyeed in lagu soo ogaaday dadkani waraaqaha been abuurka ah u sameyn jiray ururka al-shabaab markaasina lacagaha ay ku dhici jireen hagaani ayaana la sheegin si rasmi ah meesha laga soo qabtay balse wararka waxa ay sheegayaan in xubnahaasi laga soo qabtay suuqa bakaaraha oo warqaha been abuurka ay ku sameyn jireen islamarkaasina oo ah suuqa ugu weyn ee geyga soomaaliya si kastaba ahaatee waraaqahaasi ayaa waxa ay sameyn jireen been abuur ahaan u farsameyn jireen islamarkaasina ururkaasi al-shabaab ay u qaabilsanaayeen dhankaasi raggani oo 3 nin ah ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay dabad sugidda soomaaliya ee nisa waxaana ay ku xiran yihiin iminka godka jilco oo halkaasi su-aalo lagu weydiinayo al-shabaab ayaa dadka ku nool magaalada muqdisho waxa ay ku sameeyaan falal hanjabaad ah oo ku aadan inay u hogaamsanaadaan
awaamiirtooda ama inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii kasoo horjeysata ururka al-shabaab, ayaa yidhi. Hay-addaasi ayaa bilihii dhowaa xoojisay beegsiga shabakada al-shabaab, shabakadaha al-shabaab ee Muqdisho, taas oo yareysay qaraxyadii iyo weeraradii ay kooxdani ka fulin jirtay magaalada Muqdisho, taas oo ilaahay mahadiisa inay aada ugu yaraadeen, isla markaasina shacab badan halkaasi lagu xasuuq jiray. Si kastaba ha ahaatee, nabad sugidda NISA ayaa iminka dadaallo badan ay ku wadaan magaalada Muqdisho sidii ay u soo afjari lahaayeen shirkadahaasi waxyaabaha qarbuda. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug oo wada hadlo la galay hoggaankii Ahlu Sunna Waljamaaca iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa maanta oo talaada ahi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah xubin si aad ah ugu dhow ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, isla markaasina uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheikh Xasan oo aabihiis uu yahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirkii hore ee Cabdisamad oo maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii hoggaanka Ahlu Sunna ugu qaybgeli lahaayeen munaasabadda caleema saarka Qoorqoor si loo dhammaystiro tabashooyinka ay qabaan hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa markii la doortay waxa uu sheegay in cid waliba oo tabasho qabta uu guryahooda ugu tagi doono si loo yaqleelo, ayuu yiri Galmudug cusub kana badantu yiri afartii sano ay lahay doono. Hasi kastaba ahaatee, waxa uu yiri cid kasta oo naga soo horjeeda waxa uun samayn doonaa, ayuu yiri, inaan guryahooda ugu tagno isla markaasina aan xal ka soo gaarno. Sidoo kale, warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo in qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka sanaa ee doorashadii Galmudug ka dhacday, gaar ahaan musharaxa Gamaal Kuutaale oo ka mid ahaa xubnihii diiday ka qaybgalka doorashada, inkasta oo uu aqbalay doorashadii madaxweyne Qoorqoor isla markaasina la doonayo inuu iminka kasoo qayb galo, taas ayaana rajaynayaa inuu iminka kasoo qayb galo. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka waxaa la leeyahay waa guul usoo hoyatay Galmudug, isla markaasina maadaama ay soo gacan gelisay dadkii horay ugu soo horjeeday dhammaantood iminka ay taageersan yihiin, isla markaasina ay kasoo qaybgalayaan caleema saarka halkaas ka socdo. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa arrinta xiisadda leh ee meeshaasi ka socota. Dhinaca kale, xogta wafdigii dowladda Masar ee Muqdisho yimid ee dowladda federaalka Soomaaliya qarisay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socday Masar ay axaddii lasoo dhaafay ka degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasina kulan ay la qaateen madaxda dowladda federaalka, ayaana soo bandhigin safarka wafdigaasi heerka sare ah oo uu hogaaminayo wasiirku xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi carbeed Abuubakar Al-Xifni ayaa la yiri. Cawad oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir ayaa qiray in ujeedka booqashadaasi wafdiga u daarnaa uu yiri khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyoxireenka lagu muransan yahay ee wabiga Niil, isla markaasina aada loogu qaybsamay. Ha ayuu ku jawaabay markii la weydiiyey xaqiiqda booqashada dalalka adduunka, ayaa ku waray, wuxuu yiri, wareegayeen waxay macneeyeen, ayuu yiri, mowqifkoodii ku aadan wabiga Niil, khilaafka iyaga iyo Itoobiya u dhexeeya. Al-Xifni iyo wafdigiisi ayaa si gaar ah uu la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka codsadeen in Soomaaliya ay garab istaag u muujiso dowladda Masar. Socdaalkaasi ayaa yimid maalmo kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu codsaday in qaraar lagu taageero Masar lagu soo cambaareynayo Itoobiya. Tallaabadaasi waxaa ka carootay Addis Ababa ee Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho ay taageertay qaraarkii, balse wasiirka Cawad oo meesha ka saaray warbixintaasi wuxuu hoosta ka xariiqay in ay ka qaateen go'aan dhexdhexaad, isla markaasina ay dhexda ka fadhiyaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tibaaxay in la qariyay socdaalkaasi wafdiga Masar ayaa rumaysan in dowladda ay taageerada ka noqotay kadib cadaadis kaga yimid Itoobiya iyo Hanjabaadyo. Ra-iisul wasaare Khayre oo kadib u socdaalay dalkaas Itoobiya ayaa dhigiisa Abiy Axmed ku wareejiyey fariin uu kaga siday madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisadaasi, isla markaasina uu raalli ahaado maadaama markii hore dowladda Soomaaliya ay la safatay carabta ee Masar. Filla Soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah maamulka Abiy Axmed ee haatan ka taliya Itoobiya, kaasoo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay faragelinta ciidan ee dowladda Soomaaliya ku hayso maamulada waddanka ka jira. Si kastaba haatee, qaar ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo aa u baahan Itoobiya ama uu u baahan yahay Abiy Axmed, isla markaasina markii hore carabta ayuu la saftay iminkane waxa uu yiri dhexdhexaad ayaan ka ahay. Markii uu waxnaaqay Abiy Axmed, isla markaasi ra-iisul wasaare Khayre loo diray oo halkaas soo maslixiyay. Halkaa naga daawanaysa waa Cali Sida Media, fadlan nala joog.